السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسان دا وضيال ميل كستون نغا دا ونايسان كسو دوادا وركا كالسان تي فيو ستو سيدين كغي مانيا ستوديا مغالا دا لندن وركا وحا يدلا سعو سيدونا انيقو محمد عبد السلاة دا اقونا بداتكم مغلي دونتان وركا ننا وحا كمن نقون دونا شعبك الصوماليات ايا سوين وحا يؤسو دوويين قوشا دولة دا فدرالكا هي صوماليا اي كغارتي محكمة دا عدالة دا dhinaca badda taasi oo dowladda Kenya looga guuleystay. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen qaybta badda ee la siiyey dowladda Kenya oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan cadaalad ku salaysnayn. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo. ganacsada soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in kooxa burcada ay ku dileen waddanka koonfur afrika gobollada kala duwan ee maamulka jubbaland ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee soomaaliya sanad guuradii afraad oo kasoo wareegtay qaraxii sooba ka dhacay ee dadka aadka u badan ay ku dhinteen ayaa shacabka soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa ay si weyn u dhaliileen madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya in aysan tallaabo ilaa iyo hadda ka qaadin dadkii dhibaatadaasi geystay qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararka aad ku maqli doontaan dhinaca caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeenna balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ogeysiis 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 waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka doctors fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey tayo leh ribana aanan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhawaada dukaanka doctors fornita ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada sool cayn iyo sanaag waxaa la ogeysiinayaa in doctor cali muxuu aweys uu ka howlgelayo xaruntiisa international hospital ee magaalada garoowe ummadda soomaaliyeed ee degan puntland oo dhan mataqaan somalilan sool iyo sanaag iyo cayn etoobiya galmudug iyo hirshabeelle waxaan rabaa inaan u sheego aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan garoowe qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada garoowe wax un baan kala gaari doonaa hadduu aan laydmo qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay ku soo dhawaada cisbitaalkayga international hospital and general clinic garoowe cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira sagal iyo flambis wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha qurquro dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashadda idinkaga muuqda qaraxii ka dhacay 14-kii oktoobar magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee dadka badan ay ku dhinteen ayaa waxaa kasoo wareegtay muddo 4 sano ah ilaa iyo hadda ma jirta cid si rasmi ah lagula xisaabtamay dhibaatadii ka dhalatay qaraxaasi warbixinta warka waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena sucuudi xaaji maxamed 4 sano ayaa kasoo wareegatay qaraxii 14-kii oktoobar ee ka dhacay gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan isgooska soobe maanta oo kale waxaa magaalada muqdisho 4 sano ka hor ka dhacay qarax weyn oo gilgilay isgooska soobe oo haatan loogu magacdaray 14-ka oktoobar waxauna qaraxaasi dhacay 14-kii oktoobar sanadkii 2017-dii waxaana ku dhintay boqolaal qof oo dad shacab ahaa nin la socday gaari nooca xamuulka ee TM-ka loo yaqaan lagana soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa isku qarxiyay isgooska soobe ee magaalada muqdisho xilli laamaha ammaanka la sheegay in gaarigaasi ay ku daba joogeen jugtii xoogneed ee qaraxaas oo laga maqlay gebi ahaanba magaalada caasimada ee muqdisho ayaa waxay bulshada soomaaliyeed si weyn ugu xasuustaan maalintaasi dhacdadii ka dhacday gudaha magaalada muqdisho iyadoo ehelo badan oo soomaaliyeed uu saameeyey qaraxaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxay dadkii ku dhintay qaraxaas iyadoona ugu dambeyntii lagu sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen iyadoo dad aad u fara badan la waayay nolol iyo geeri meesha ay dhigeen waxaana gurmadku u socday in ka badan muddo bil ah
iyadoo dadkii dhaawacyada halista xilligaasi qabay dalka dibadiisa loo qaaday gaar ahaan dalalka Djibouti iyo sidoo kale Turkiga. Tirakoob rasmi ah oo la sameeyay ayaa muujinayay inay dhinteen in ka badan 500 oo ruux, isla markaasina uu dhaawacyo kala duwan soo gaaray 300 oo qof halka la waayay. Dad gaaraya 54 ruux ilaa iyo hadda meel ay aadeen aan loogeyn. Walow saameynta qaraxaasi ka dhalatay qalbiyo badan iyo guryo badan oo Soomaaliyeed oo ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qalbiyadooda weli holcamayaan. Qaraxaasi foosha xuma waxaa marka laga yimaado khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka ku dhintay qaraxaasi ku burburay hanti lagu qiyaasay $6.3 milyan oo dollarka Mareykanka oo isugu jirta noocyada adeega ganacsiga gawaari iyo dhismayaal. Qaraxan ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Marka aad eegto boqolaalka qof ee marqura ku dhintay hal qarax oo kali ah, si kastaba 4 sano ka hor sanadkii 2017 qaraxii xoogganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaraxaasi khasaare badan uu ku dhaliyay lagu tilmaamay inuu ahaa midkii mideeyay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dad aad u fara badan ay banaanbaxyo looga soo horjeeday qaabka uu dhacay qaraxaasi ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho xilligaasi oo duqa Muqdisho ahaa Taabid Cabdi Maxamed. Xilli dadweynaha Soomaaliyeed ay si weyn ugu dabaaldegayaan guusha maxkamadda cadaaladda ay ka gaartay Soomaaliya ee dhinaca badda, ayaa dadweynaha ku nool deegaanka Balebusle waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen arrintaasi. warbixinta waxay noo hayaa wariyaheena Maxamed Axmed Ciise. Annagoo ah dadweynaha ku nool magaalada Balebusle waxaanu soo dhaweynaynaa khayraadka badda. Shacabka magaalada Balebusle ee gobolka Sanaag ayaa sameeyay dabaaldeg baaxad leh oo ay ugu dabaaldegayaan dareenkooda ku aadan go'aankii badda ee dhowaan la gaaray. Waxay muujiyeen taageero lixaad leh oo qeybaha kala duwan ee bulshadu halkaasi ay ku sameeyeen, iyadoo labadii beri ee lasoo dhaafay xamaasad xooggan ee ka jilay magaalada Balebusle ee gobolka Sanaag ayaa qeybaha kala duwan ee bulshadu waxay dibadbaxaasi ku sameynayeen markaasi ama ku cabirayeen dareenkooda ku aadan kaalinta markaasi kaga aadan badda, iyo weliba farxad ballaaran oo ay dadweynaha deegaankaasi muujinayeen iyagoo maanta iyo shalayba la joojiyay goobihii waxbarashada, ganacsiga, iyo weliba meelihii kale ee dadweynaha. Waxay fursad siiyeen inay u dabaaldegaan ama u banaanbaxaan qaabkii ay u taageeri lahaayeen go'aanka ay wada sugayeen in dheer oo bulshadu ay dhagaha ku wada haysay indhaha. Waxa ay isdabadbaxaani markaasi ku dhawaaqayeen ereyo la xiriira markaasi wadaniyadda iyo weliba codbaahiyaal lagu soo rakibay gawaadhida iyo meelaha kale ee shaaracyada, kuwaasi oo inta badan muujinayay dareen markaasi ku aadan wadaniyadda iyo go'aanka markaasi la gaaray ee maxkamadda. waxa weeye wadananimada qof kasta oo Soomaali ah meeshuu jooga waa inay ka muuqataa soo maaha, waa inay ka muuqataa soo maaha. Innaga waxaan leeyahay waa hurudnaa, haddaynu nahay dadkeennan deegaankana waynu hurudnaa. Hurdada ha laga kaco, dowladda wixii lagu kaalmayn karo ha lagu kaalmayo. Codka keliya baa wax weyna, wax weyna soo xagarteen maaha. Marka xarakaad waa inaad yeelataan oo dad jira noqotaan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. أنا ذا أحد وينها كنا النجارة بالبسلة وحن السادة وينها خيرات بضيع وحن السادة وينها خيرات بضيع وحن السادة وارين السادة وينها تكفي السؤال جمي مدح وينها يوم ما ملكها قرنها يا دولة إرجع شيء أيامه السادة وينها أنا رات دولة أنا رات أنا رات haddaanu nahay gobolka Sanaag, haddaanu nahay gobolka Highland, haddaanu nahay magaalada Balebusle, waxaanu maanta bacadka u taaganahay waa badayadii noo soo xirowday, noo adgay ilaahay noo soo ceshay, cadowga Alla nooga qabtay, ayaanu banaanka u taaganahay, ayaanu banaanka u taaganahay. Allahu Akbar.
magaalada balibusle waxaan usoo banaan baxnay guushii ka dhacday baan usoo banaan baxnay guushaasaan usoo banaan baxnay madaxweynuhu waa salaaman yahay intaasaan usoo banaan baxnay guul iyo gabadhnimo guul iyo gabadhnimo guul iyo gabadhnimo guul iyo gabadhnimo inoo badana dareenkan ayaa waxa uu noqonayaa mid wadaniyad ay ku muujinayaan qaybaha kala duwan ee bulshadu iyadoo weli ay muuqato dareen wadaniyad iyo isjacayl laga dareemayo soomaalida guud ahaan meel kasta oo ay joogto maxamed axmed ciise kalsan tv gobolka sanaag magaalada kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka jubbaland ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaar garowga doorashada aqalka golaha shacabka ee soomaaliya warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena cabdimajiid cabaas aadan fantastic magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland waxaa xilligan si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay jubbaland waxaana magaalada kismaayo maalmihii u dambeeyey soo gaarayay musharaxiin badan oo u taagan kuraasta golaha shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka jubbaland ku matali doona dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed aadan cusmaan oo ah musharax xildhibaan ee golaha shacabka kursiga tirsigiisu u yahay hob 122 ayaa kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaanka dib munaasabad kooban oo ka dhacday kismaayo munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan odayaasha dhaqanka beesha iska leh kursiga uu u taagan yahay musharax xildhibaan maxamed aadan cusmaan dhallinyaro mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka jubbaland haween iyo culimaa'u diin dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda oo isugu jiray odayaal dhaqan aqoon-yahanno dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood waxa ay goobta ka qireen in kursiga xilligan uu u taagan yahay musharax xildhibaan maxamed aadan cusmaan uu u qalmo marka loo eego duruufaha ka jira deegaanada ay degto beesha iska leh kursigan kismaayo waa kan hadda noogu imaaday waxaana leenahay soo dhowow musharax nasiibkaagaana ka qaadaysaa ilaahay hadduu yidhaahdo waxaana ku dooran doonta 101 qof oo erga ah annagu hadda xurmadii iyo qabiilnimadii aanu martay laakiin waxaa lagdanka iyo kaa rabo waa beeshaadii oo 101 qof ah annagana waxaan leenahay waan kugu garab taagannahay inaad ku soo baxdo nin mudanna waa tahay waana ku mahadsanyahay maadaama uu noo soo bandhigay meeshaan uu yimid bulshaweyntii dadkii uu wax ka soo doontay baahi weyn aan qabnay isbeddel inuu dhaco sidoo kale dadka kale waxaa uga fiican yahay waxyaabaha ka mid ah waxay tahay weligiin annaga dhallinyar ahaan waxaan unbaan barannay meel aan ula leexanay qof aan naqaano odayaasha ay isku xiriyaan ab fac iska sii leeyin weyn fool iska samalaa soomaalida ay dhahaan fac ay isku leedayaan laakiin annaga fac ma naqaano dhowr iyo 20 jir 30 jir dhowr iyo 30 jir aan meel u carra aan haysanahay baahida ugu weyn marka dhallinyarada ka muuqata in dhaxal reeb la noqdo walaalkeena kusoo dhaweynaynaa kii alfan lahaa inuu ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa gabagabadii waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey musharax xildhibaan maxamed aadan cusmaan isagoona ballan qaaday haddii uu ku guulaysto kursiga uu tartamayo ee xildhibaan in uu la imaan doono matalaad dhabahi salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin muxamedin sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin waxaad ogsoontihiin dalkan soomaaliya muddo aada u fara badan buu dhibbano ahaa oo uu ku dhibbanaa dadkiisoo iskhilaafay oo isqabqabsaday dagaal sokeeyan uu ka dhex aloosmay iyo dowlado shisheeye oo miro gashtay dagaalkaa sokeeye ragaadiyeyna horsocodkiisii iyo jiritaankiisii ka qaran shalay oo ugu dambeysay waxaa ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala oo aan alla ku mahadinaynaa baddii soomaaliya in ilaahay subxaanahu wa tacaala go-aankii maxkamadda adduunku ee soomaaliya ku raaray awood qaybsiga ugu dambeeyey oo federaalka iyo ee waxaan loo baxshay 4.5 ayaan qayb ka nahay haddaan nahay dhanka kale beel hadda rabto inay matalaad hesho arrintaa iyada ahna waxaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii soomaalinimada ku habooneyd islaamnimada ku habooneyd waxay soo ahaanshaha ku habooneyd inaan ku matalo hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala ii yasiro isaga ayaa tawfiiqda iska leh wa as'aluhu subxaanahu wa tacaala yuwafiqni
إلهي إنه وافجينا ورجينيا وحن ما أنت ماشى نسوا استعجي إن أنا إنكوا إشكو دوبن أو وذا جرأة إن أنا كرة دينين حبنتيني أذ وذا لهيدين مال قرصون إن أنا كرة دينين أو وذا جارها أو وذا إن أنا كرة دينين أنا أو وذا إسكاله أو إدين كأنا من الله سوى استعجون إذا إرادوا إدين كإسكاله وحن روا إن إذا كم تلو أنا الرجينة إلهي سبحانه وتعالى متلاذسنا وقول له إن ماركتي إصلاحي وحي صورة قلاء إن أردت إلا الإصلاحة ما استطعته دولة قبلات كجبلان وحا أي كمتهاي دولة قبلات جدا حلقان أي كدعيسو دور الشادة قلاها شعبك وحانا أي مركا كدعيسا دور الشادة حلبان ندا قلاها شعبك اللبا مقالو أو أه كسما يو إيو قربهاري سيدا كوعد هشيسكي أي ودقارين قلاها ودتشيق قران عبد المجيد عباس آدم فانتاستيك تلفزيون كالسن كسمايو وتاي داود يال وحدا سوتان ورك كالسن تي في او ستوس ان كغي مانيا استوديا مغالده لندن امكن وحا ايدن كوسو مقن قيبه كلا او كميدو وراركينا وزير كا وزاره بيرها سوماليلان مامولكا غوبلكا تودير كدغمدا برعو ايا كا قيب غلي مناسبه لغو خسي ما انت انت دا ادونكا او كقبسنتي هوتيل ماسوري مغالده برعو مناسبتن واي سو قما قابسه وزاره بيرها سوماليلان وكورن وحكا هذه سدوها وسارة بيرها سومالي لان محمد عبد محمود قريه سدو كلا قاركم داه الوضانة وسارة بيرها قبل كتقدر نحل كان وقت ما هن نقينا وسيرك وسارة بيرها جمهورية سومالي لان أو أه وسيرك يقولي إيه لا بالعاصمة دي لبعضنا ما أنت angay no ka dhigina maalintii untada adduunka waxaan ku soo dhaweynaya maanta halkan oo marti noogu ah gobolka awdal gobolka maroodi jeer gobolka gabiili gobolka saaxib gobolka sool gobolka buuhoodle gobolka daad mareed gobolka saraar intaas oo dhan ayaan ku soo dhaweynaya marti noogu ah halkan waxa idin ku diyaaray maanta beerleydi ka kala timid gobolada dalka oo dhan aan ka soo bilaabay gobolka awdal gobolka gabiilay maroodi jeex saaxil tubdheer buuhoodle sool aynabo oodweyne dhammaan dadku si roo kuwa ka wadaa beerleydii waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii dadada xaflada laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beerleydeena laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka ahay wasiir soo dhowo baanu ku leenahay gacmo furan iyo laab furan baanu kugu soo dhaweynaynaa beerleyda haddaanu nahay waxa loo baahan yahay in gacmo la isqabsado oo dhulkaaga waxa lagala soo baxaa loo baahan yahay anahay beeraley waxaan ka socdaa iskaashitada barwaaqo ee gobolka sool waxaan idin leeyahay walaalayaal gobolka sool waa gobol beeraley ah shirkan waxaan leeyahay waxa joogtaan dhulka ugu weyn Soomaaliland anaguna aqoontii baan u haynaa kadibna aynu isku darsano oo dilkeena inuu wax soo saarno ugu dambeyn iyaguna waxa ka hadlay munaasabadan ay ku soo bandhigayeen beeraleyda gobolka Togdheer dalagyada kala duwan ee ay beeraan wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco waxaana halkaas dhiirigelin u direen beeraleyda gobolka Togdheer ee waan dhiirigelinaynaa beeraleyda gaar ahaan kuwa burceen anagu mas'uulka ka nahay wixii dawladnimada ku saabsan ee aanan awoodeeda waa idinku dhiirigelinaynaa wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa marka wasiir aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa shirka taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhiirigelinayaa iskaashatada beeraleyda gobolada kala duwan ee ka yimaadeen waan soo dhaweynayaa gobolka Togdheer ayaan ku soo dhaweynayaa xaruntiisa Burco waxaan leeyahay biidnillaah halka ka wada horta cuntadu waxa weeye waxa quri aan laga maarmi karin yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaayadee ku anfaca ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaas ee kale imanin warba horta wax kasta ha inaga joogtee bal wixii aynu cuno lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhigano marka waxa weeye
muhiimadeenu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn waxa sidii u noolaan lahayna waxa weyn u fududaynaysa in aynu gacmaha fidino oo aynu wax beerano samirno oo dhulkeena u samirno gabagabadii wasiirka beeraha Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Barco ayaa waxay indheendheeyeen wax soo saarka ay soo saareen beeraleyda gobolka Togdheer waad qani baafo Kalsan TV magaalada Barco maamulka gobolka Hiiraan ayaa dahfuray wajigi labaad ee biyo xireenka laga hirgelinayo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan warbixintaana waxay noo hayaa wariyaha Maxamed Ibrahim Siyaad mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne ayaa maanta dahfuray wajigi labaad ee mashruuc isugu jira biyo xireen iyo buundooyin laga hirgelinayo Baladweyne kaasoo ay ku deeqday dawladda Saudi Arabia si fatahada soo noqday lagu wiciyo bulshada Baladweyne oo sanadadii la soo dhaafay la daala dhacay fatahadu saameyn kala gidisan u geystay bulshada Baladweyne Mayorka Baladweyne Nadar Tabax Maalin gudoomiyaha degmada Baladweyne Ismaan Dhuub oo dhiciisoo gudoomiyaha xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdullaahi Maadey oo ay weheliyaan kambaniyaasha mashruuca fulinaya iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Saudi Arabia ka socota ee mashruucaasi bixinaysa ama ku deeqday ayaa dhammaantood goobta ka hadlay waxayna sheegeen in mashruucan haddii uu hirgalo dadka reer Baladweyne wax badan ay iska bedeli doonaan cabsidii iyo sidoo kale barakicii dhanka fatahada ee dadkan ay la daala dhacayeen waxaa nagu soo koray hadduu Ilaahay raado in meesha aan taaganahay waraabore laga fulin doono buundo 4 mitir oo shub ah oona ka sarreyso leebalka haday buundadan ku fadhiisaa hadduu Ilaahay raado dhinaca kale gambarla ay ku dhamaato weedana laga fulin doono insha Allah buundo shub ah oo 20 mitir ah aadna u koreyso oo ay biyahana si hufan ay u gali karaan si hufan ay xaq ugu bixi karaan marka insha Allah waqtiyada soo socdo hadda biyana na celin ma ahane already rabidada way ogolaatay in shaqada la qabtay duulay raad marka si ruuxsa badan ka howlgelina buundo lagu farxo oo lagu kansool yahay oo shub ah waa lagu howlgelina hadduu ilaa idinkiis nakiligi waraabale hore waxa uu maad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan islaahay mashaariicda ugu muhiimsanayd ayay ka wadaan magaalada Baladweyne waxa ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii waraabale waa ujeedin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo biyaha meeshaan hadda mara iyadoo aan wili roobka da'in waxa calaamadu tahay hadduu roobku da'o inay ka sii weynaan doonaan biyaha marka insha Allah waxa u baahan tahay magaalada Baladweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa 3 buundo Gambarlaawe waraabale iyo mid kale oo ayadana aan tagi doono insha Allah waxa kale oo jira meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheed xilli roobaadka ay ka bixiyaan ilahay wabiga ku shubi jiray ayagana waa xiran yihiin oo drainage-ki biyaha magaalada ka saari jiray waxa kale oo aan muuqanaa oo aad ugu baahanahay ka dowlad hoose ahaan qalabka nadaafadda ama sanitation-ka sida baalooyinki sida maxaa la in loo dhiso qashinka magaalada meel inta lagu lagu gubo waxaan diyaarinaa inaan dhulka bixino laakiin waxaan maarkii dib u soo saarnaa inaan naga caawisaan qalabka bisimbi looga saaro ciido kale ee wabiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax la mid ah insha Allah naga waxaan rabnaa ninkii oo maartii hal mitir noqdaya insha Allah aad baan soo dhaweynayna hadii Ilaahay raado intan kalena ma aha kiliga muxuu ahaa isheeg waa weyn yahay laba kilometer iyo inuu yahay jaclaay haddana sidaan qiyaasa laba kilaa la qoola maxay ahaatay la sameeyay laba shan waa shan inuu yahay shan kilometer inuu yahay jaclaay laba ibar waa la sameeyay laba ibarna way dhimantahay marka shaqo culus waaye insha Allah hadii Ilaahay raado marka hore waxaan u mahadcelinaa hay'adanka socota Saudiga iyo jeneerada dhamaan la jooga goobtan waxaan leeyahay aad aad u mahadsantiin shaqada qurxanood hadda magaalada ka soo qabateen iyo mid hadda aad maaratay kormeeraha aan maanta wada kormeeraha ay noo dirbtiin inaad wax ka qabatiin dhibaatooyinka ka taagan hadda waxaan joognaa kaliya waraabowlo sidoo kale Gambarlaabo waxa isku xira saalo socotiinba
waadigan weyn oo maaragtay dhul beereed isku noqday oo waqti fog wax ka qabta laheen markii laga reebo guddigii fatahaadaha wax yaroo ayaan hore ay ka caro bixiyeen caradan hadda waa noqotoba inteeda badan waa duu haysaa marnaba dibay ugu noqon haysaa marka waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin anagana waa idin garab taagannahay ka maamul ahaan inaad intaan iyo ka badan aad sii qabatiin waa rajayn hadda ilaahay yira boqolkiiba boqol waxaan idin leeyahay soo dhawaada injineerada isku xilqaama ama maaragtay ka shaqaynuu haye iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadood u mahadsantihiin naxmed allah nashkura an naqif alyowm cala hada almashruuc الرائع لأهالي ملدوين ومشروع كان يعتبر مصيري بالنسبة لهذه المدينة حقيقة إخوانكم في رابطة العالم الإسلامي توجههم الجديد برعاية معالي أمين عام الرابطة فضيلة الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى وكذلك معالي الأستاذ عبد الرحمن المطر الوكيل التنفيذي رابط العالم الإسلامي توجههم في المشاريع المستدامة التي تخدم إخواننا في كل مكان بإذن الله تعالى ويكون أثرها مستدام لهم حقيقة وقفوا على الكارثة التي كانت تحدث من قبل الفيضانات الموسمية سنويا أو موسميا إخواننا يهجرون من منازلهم ويذهبون إلى الجبال ويعانون الكثير فوقفوا على هذا جزاهم الله خير ووجهوا بتنفيذ هذا المشروع الذي تم دراسته بشكل جيد وتم إعادة بفضل الله عز وجل إعادة تأهيل هذه القناة بمشاركة الأهالي جزاهم الله خير جزاك الله خير كل من ساهم في هذا وأيضا الرابطة تكفلت بجميع مكونات المشروع القناة الشرقية القناة الغربية الحاجز الجداري على النهر الدايكات الموجودة في الجهة الشمالية لمدينة بلدوين وحقيقة نقدم نحن كذلك الشكر لإخواننا أولا في الجانب الحكومي الذين سهلوا محمد إبراهيم سيء تلفزيون كعالمي جاه كلسن بلدوينة ففاينت دراسة يا كسو بحية حول جلوع إذا مدى دولة فدرال كاه سوماليا كفريان قيبة كميرة قبل كجدو وربحنتا وحينوها يوريهنا أحمد حسن إبراهيم ciidamada amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa loo yaqaan duufaan ee ka howlgala magaalooyinka tirsan gobolka Gado ayaa saakii waxa ay howlgalo ay ka sameeyeen deegaanka hoosaga degmada Luuq ee gobolka Gado ciidamadan duufaan ee ka tirsan ayaa howlgalka si gaar ah waxay ugu sameeyeen deegaanka liraado Shaatalow Jalab Salaamac Gubad Sanajeef iyo sidoo kale deegaanka kale waxaan ujeedka howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amaanka deegaankaas howlgalkan uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka NISA degmada Luuq ee gobolka Gado Bakaal Kooke ayaa sheegay in howlgalkan lagu baadigoobayo rag ubaysan oo dhac u geysanayay dad reer miyi oo xoolo dhaqata inkastoo aan la shaacin dad lagu soo qabtay howlgalkaasi taliye Bakaal Kooke ayaa tilmaamay in marnaba aysan aqbali karin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka hoostaga degmada Luuq xilli la sheegay in rag hubaysan ay dhac u geysteen dad xoolo dhaqata ah oo ay ka qaateen xoolo ciidanka amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa loo yaqaan duufaan iyo ciidamo kale ayaa horey sidan oo kale marar kala duwan howlgallo lagu sugayo amniga ugu sameeyay deegaanka dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya ganacsada Soomaaliyeed oo goob ganacsi ku lahaa wadanka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in halkaasii kooxo burcad ah ay ku dileen warbixintaana waxay noo hayaa wariyaheena Saki Ibrahim Cali kooxo hubaysan oo ah burcad u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa ganacsada Soomaaliyeed waxay ku dileen deegaan lagu magacaabo Tembisa oo ka tirsan gobolka Limpopo muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay Koonfur Afrika ayaa lagu magacaabi jiray Shafiic Cabdulle Sanay kaasoo burcadu ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsiga meedka marxuumka waxaa goobtiisa ganacsiga ka dhex qaaday muwaadiniin kale oo Soomaaliya oo goob ganacsi ku lahaa meel aan sidaas ugu fogeyn
ahayn goobta lagu dilay marxuumka. ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa sida caadada u ahaydba dilka kadib waxay tageen halka uu dilka ka dhacay, iyagoona sameeyay baaritaano ay ku baadi goobayeen raggii ka dambeeyay falkaasi oo durbadiiba goobtu isaga baxsaday. Dilalka loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika ayaa maalmihii dambe sii kordhiyay, waxaana toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dalkaasi ilaa iyo 4 muwaadin Soomaaliya oo dalkaasi kulahaa goobo ganacsi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Boorta ayaa waxay sheegayaan in dukaamo xalay lagu gubay duleedka magaaladaasi ee dalka Koonfur Afrika. 3 dukaan oo ajaanib ay lahayd ayaa dab la qabsiyay saq dhexe. Dhacdada dukaamada la gubay ayaa la rumaysan yahay in ay daba socoto isku dhacyo dhexmaray muwaadiniin Soomaali ah iyo sidoo kale ajaanibta dalkaas u dhalatay, waxana inta badan dib u soo laabta dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed u geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika. Zaki Ibrahim Cali Kalsan, Muqdisho. Magaalada Arabsiyo ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warbixinta warka waxay noo hayo wariyaheena Maxamed Xasan Sheikh Jubba. سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله من راى وجهك sallallahu alayhi wa sallam munaasabad ballaadan bilan oo buqran isla markaasina lagu weyneynayo looguna dabaaldegayo looguna soo dhaweynayo dhalashada xabiibkeenii maxamed ahaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada dalxiiseedda arabsiyo gaar ahaan hoolka weyn ee jaamacadda al irfaan ee dugsigaasi sheekh daa'uud ee magaaladaasi arabsiyo munaasabadaasi oo ahayd mid loogu sii gogol xaaday isla markaasina lagu soo dhaweynayo dhalashada xabiibkeenii maxamed oo ku beegan 12 rabiicul awal isla markaana si weyn caalamul islaam oo dhan looga xuso maalinkani. munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimada diinka kala duwan ee iyagu aanaba munaasabadaasi ka soo qayb gala oo iskaga kala yimiday magaalooyinka Hargeysa, Gabeley iyo Arabsiyo, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku taxalluqa sifaadkii iyo siirooyinkii nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam. dhammaanba culimadii kala duwaneyd ee halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodi ka mid ahaa aylka lagu jeclaanaya dariiqii uu maray yidhi waa inaan marno kow laba waa saligiisa iyo hadalayntiisa badiyo ama siiraasa iyo mucjisaadu siiraadkii siiradii noocay doontaate ha ku xuso ama saligiisa ha ku xuso waa inuu badiyadee maxaa yeelay mana xabasheen akhtara dikra baalay xoolahaaga ayaad qaar haddaad jeclaato aad hadalaynaysaa dadka qofkaad jeceshaad intaasoo jeer aad hadalaynaysaa markaadee haddaanu qofku waan jecelahay yidhaa oo dariiqii ma garanaysaa uu maray yidhahanu marin ma jecladee si aan u garansiiyo dadka manzilada agteeda aad ku leedahay walowlaak haddaan aad ugaadan jirna maa khalaqtu dunyaa dunyada maan abuureen marka walaal ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ilaahay maxabadiisa maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inagu anfaco oo inagu weyney subxaanahu watacaala allahuma irsuqnaa xubaka wa xuba nabiyika maxamedin sala allahu calayhi wasalam halkan maanta inoogu qabtay jaamacadda alcirfaan ilaahay sidaasaan baryaynaa munaasabadu waa munaasabadii weyneyd ee lagu xusayay xabiibka muxamed sallallahu calayhi wasalam dhalashada nebi muxamed sallallahu calayhi wasalam iyaynu kaga dayanaynaa inaynu weyneyno yaa weyneeyey kow ilaahay baa weyneeyey idinku nebigeenu dhashay sallallahu calayhi wasalam waxaa dhacay mucjisaad fara badan oo ilaahay riday wixii asnaab kabcada taallay ee ilaahay qeyrkii lagu caabudayey way daadatay dabkii 1000 sano in ka badan lagu caabudayey ee furus yaaleena dembuu yiri uu baqtiyey
mucjisad fara badan baa dhacay habeenka nabigu dhashay sallallahu alayhi wasallam markuu ka hadlay uu gabay ku cabiray qisadaas wuxuu yiri إذا كان هذا كافرا جاء دمه وتبت يداه على الجحيم مخلدا على أنه أتى في كل يوم الاثنين مخفف بالسرور أحمدا فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا وعود هدي إلى هاي قال كي جهنمك وابو ري لغوارين أي أتمدي إن لغو خفيفية مالين كستوي سنين عذابك بالسرور أحمدا بلديك بالسرور أحمدا نبي محمد كفر حي فما الظن بضيول محافظة أبو مرين بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا وما تم وحيدا الضوء كان نلوشي سؤال النبي محمد كفر أحسن أم واحد كل انتم حاو مرين سأل لقري دي كان لقري إلهي هاي نقايا ركون محمد دول عمره كفر أحسن فرحد داي كفر أحسن يهين إلهي اللي ارتقى معسوكا يالي شهدادا عرلي وغضا مفصولا يكوى سيزين بمسيلة كتاب أولي سموشن مسلمين سقوب أكقلا ما توكله. لله الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أنار الوجود بضلعة أبي قاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم وأشهد أن لا إله إلا الله استفاه مولاه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ما أنت ومعلم وين حفلت دين لسو أغاسمي اي مصطفى ها دلشديسة وحان يركورنا يا نبي دلشديسي اللهم صلي وسلم وبارك عليه كذا النبي هاي نصيه إلهي بدعادة هاي نغغبتو إلهي بدعادة هاي نغغبتو إلهي ودد كسوهر جديد بدعادة النبي كسوهر جديد إلهي هاي نغغبتو إلهي نغفر سميه آد بوفر بطن وآد بوفر بدين إلهي هاي نغغبتو يا أيها الذين آمنوا لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا وآيات قرآن إلهي بأن له رسولك سيدان إذنكو أدسكو يريد يريسان دهوغو يرينا وليلة المولد شرفت بدهوري صلى الله عليه وسلم فيها هميك المولد كان وحشرفك يا شيني محمد باصار لعيو ديدي ميدي وما شرفت به ليلة المولد أفضل مما شرفت به من أي ملائكة تي حريك لو شرفين النبي او يميتي او ادري لو صبحي حريك عسى كفضل بدل حريك ليله القدر اي ملائكته بشرفوي ملائكه النبي محسن كان بالغلي هدي اللهم صل وسلم وبارك عليه واتاي فتكون ليله المولد افضل انت جمهور اهل السنه من ان النبي صلى الله عليه وسلم هدي النبي بالله يراه نبي هدي له صباح القاضي أفضل من الملك ملائكة وقفت بديه فأما نبينا صلى الله عليه وسلم نبينا فأفضل من سميع العالمين إسماعا عالم كوردم وقفت بديه وأنا له كل سيء هو إسماع أفرت مذهب وضل كل ما يساسي صدق هذا إلا كل مه أو على كل مياراته على ما يرضاه الله ورسوله وحلاي الرسول سبحانه عليه من عمل الصالحات وأن يكون دريه على هذا كي رسول كينا ويرا عليه الصلاة والسلام أي أو دليلا قفكي إن إيمان ما لها إلا أو يقجع على هذا نفتيسا يا والد كيسا يا ولد كيسا يددك أوردن إيمان ما له ورسول عليه الصلاة والسلام سادتي سوى أحمد عليه السلام على ما سميته أحمد علم كيني سعد شيخ داوود معلن احمد مؤلف كيني اللهم ارحمه رحمه الابرار واجعل قبره روضه من رياض الجنه وانفعنا بعلومها وبركتها اللهم سيد له عيسى وشرف فيها في الدارين في هذه الدنيا وفي دار الاخره اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تنقل تما منهجك ودن وان ودوغنهي مركا وحا قصائد فربضان بالوسو يسود ياريين تاني أخرين يستقع لها سعى الشيخ بغى النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرمه صلي وسلم دائما أبدا على حبيب وا محمد حسن الشيخ محمد محمد شبا موقل مقلك عالمي كالسنطيفي قبل كعقارني قبلي مقال عبد الحسين عرب سيو
قار كمدا قويسس كي دوان كبركة عي مجالة الله سعرود جاري مجالة بوهود لا أي هالكاسي وحا لوجس ميجي سو دوين إيه ولي بعد تاكلين أرنتاسي واستعجي إن أي كقريب قاتان تتكاسي سمت بحين تودا وربحين تا وحينوها يورينا حسين حسن عدي ka midnimo oo ka shaqeeya gobolka Cayn iskuna taagay taakulaynta iyo sidoo kale simada bixinta dadka tabaleysana kana qayb qaata arimaha khayriga ayaa dadkii laga soo barakeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan buuxoode maanta gaarsiyay deeqyo kala duwan deeqada dadkaasi maanta la gaarsiyay waxaa kamid ah aanaha ciyaalka iyo sidoo kale biyo iyo firaashyo iyo barakano cooyna Sheekh Cabdi Naasir Yuusuf Xasan Dhamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta groupka midnimo ayaa fayn ka bixiyay deeqda maanta la soo gaarsiiyay dadkii laga soo barakeeyay gudaha magaalada Laascaanood ogeeyay guriga laga soo qaxiyay hore waxaan ugu qaybinay caanihii carruurtooda ayaan u siinay maantana anigoo ka socda groupka midnimo waxaan u qaybinay firaashadii iyo shandarawooyinkii oo dhowr xaba oo reerkiiba ilaala waxba yeelanayo iyo firaashadii baan wada qaybinay een ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ilaahay u diinaynaa umada la soo baxday khayrkaas ee dadka tabaleysan ee dhulka jiifay ee mikeekeedaha iyo cawdu ku jiifay ee gogoshana u dhigay shindarowadana u xiray ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaankooda xasanaadka ugu daro waxaan leenahay wixii aad la baxdeen ilaahay subhanahu wa ta'ala ee maalinta qiyaame iyadoo ka badan oo ka khayr badan ilaahay subhanahu wa ta'ala haydin siiyo ee sidaad muslimiinta ugu gargaaraysan mar walbana in ilaahay subhanahu wa ta'ala uu idin gargaaro een garabna idin noqdo ubadkiina iyo reerihiina iyo maalkiina iyo xoogina dhamaan ilaahay subxanahu wa ta'ala idin barakeeyo ee maanta waxaan joognaa een meel ay ku sugan yihiin dadkii een laga soo saaray guryahooda meel Laascaanood ka yimi oo buuhooda ku sugan een wuxuu soo gaarsiiyay gurub kaminnimo waana maanta aanu joogno furaashyo iyo markana cooyin een ilaahay subxanahu wa ta'ala dadkaas misaanka xasanaadka ugu daro een meeshii ka soo saareen wax khair qaba Alla subhanahu wa ta'ala uu bedelo een umada kale islaamkaana insha Allah ta'ala cid kasta oo gaaro iyo cid kasta wax gaarsiinaysa dadkaas soo caawiyeen oo tabaleysan ee guryahoodii iyo maalkoodii antidoodii ka yimi insha Allah ta'ala uu soo gargaareen oo soo caawiyeen meel ay joogaan dadkii barakacayaasha ee gobolka Sool ee laga soo barakeeyay deegaanka ay tagayeen iyo wada Soomaaliyeeda la joogada Soomaaliyeed ee laba awood sheegtay naftoodii iyo maalkoodiiba la kala lumiyay ee gruubka minimo oo ka shaqeeya magaalada Buuhoole arimaha khayriga markii uu horeysay wax soo gaarsay markii hore wax soo gaarsiyeen caano haddana waxay u geereen furaashadii shandarwooyinkii insha Allah bismillaah kariim mana noqon doonto markii ugu dambeysay ee ay u yimaadaan ummada Soomaaliyeed waxaan ugu baqanaa meel kasta joogto ama dadka gobolka Cayn inay soo caawiyaan walaalooda la soo barakeeyay la barkaca walaal muslimiinta madama alaabta noo keenan waxaan isu gaarsiyay alxamdulillah alshukrillah ilaa wakum hadna qeyga kuma qandayna maq yaabana baabis koode halkaasna jifnaa afar la saac oo duurka cidlada walbaba anagoo cagacad aan soo gannay magaalada Buuhoodle maasha Allah alxamdulillah rabbil caalamiin annaga een maxay ahayd dhulbaxanta waxba nama ayeelin dhulbaxanta 25 sano la degneen caruur baan ku dhaldhalnay caruurteeni kubada gurgursadeen waa la ogeey caan baa ay waa laga yaqaana Laascaanood alxamdulillaah rabbil caalamiin waxay dhayn maxay dhayn ma lama dhaho haddana waa isku mid waxaana joognaa magaalada Buuhoodan joognaa alxamdulillaah dhulbaxanta baan wali joognaa kama aanan tagin u baahan hay hooy aan ku hooyano raashinkii wixii baan u baahanahay gruubka midnima waxaan ka codsanaynaa hooy aan ku hooyano wax aan cunno waxba aan haysano male halka muslim ilaahay aan oo keenay reer buu hadda noo soo gurmaday aan oo keenay alxamdulillaah ilaahay nigu mahal ilnaynaa jiifkaas idinka noo yeelay kana aan dhameynaysay foob baan ugu daayay haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin ciyaalkeeni qaar way maqan yihiin odag ma hayno oo ilaahay maxay waa u duceynaynaa inuu maxay ilaahay miisaankooda aakhara oo maanta qiyaama inuu ilaahay intan in ka badan ugu bedelo walaalaheena muslimiinta waan u duceynaynaa insha Allah waa u duceynaynaa geesta kale waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dadkii la soo barakeeyay ay Soomaaliland ka soo barakeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku sugan Buuhoodle oo si weyn ugu mahadceliyay gruubka midnimo oo deeqo kala duwan maanta ku soo gaarsiiyay duleedka magaalada Buuhoodle oo haatan ay ku sugan yihiin muslimiinta ah maanta caanahan ugu soo deeqay
وانو محد إلينينا سفي عن بقى محد إلينينا سفي عن مرة بعد ما سد حد محد إلينينا إلهي قير هالسير إلهي محي جنر أي كبر عليه إلهي وحكير فماش أي أي كصبحين إلهي وحكير كله وصوب بدلو وهان أو محدين إلينينا ضبط الشن الشن يتوقف بس أنا هاي وده صدق أنا هالسير ما أنت الحمد لله رب العالمين إله ما حد يسكله وأنا محد إلينينا وأنا دعينينا إن شاء الله وتعالى إله ما حد يسكله حسين حسن عدي تلفشك عالمي كلسن تي في halka warkaasi kala socotaana waa Carlson TV xaruntiisa magaalada London imminka wararka caalamka wararka dhacay waddanka Norway ayaa lagu soo waramaya in ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 5 qof wararkan oo fuliyay nin la sheegay in dhawaan diinta Islaamka uu qaatay sida booliisku ay sheegeen ayaa waxa ku dhintay 5 qof oo 4 kamid ah ay yihiin dumar laba qof oo kalena waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu soo gaaray weerarkan ayaa booliisku waxa ay sheegeen in abaaro 6 iyo waliba 13 daqiiqo waqtiga waddankaasi Norway in lagu soo wargeliyay in weerarkaasi uu dhacay waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska nin u dhashay waddanka Denmark oo da'diisu ay tahay 37 sano jirkaasi oo la sheegay in dhawaan uu qaatay diinta Islaamka isla markaana booliisku waxa ay sheegeen in ay soo gaarayeen warar la xiriira in ninkaasi laga yaabo in uu xajir noqday kadib markii uu diinta Islaamka qaatay waxana ay sheegeen in ay wadaan baaritaano la xiriira ninkaas iyo waxyaabaha sababay in weerarkani uu fuliyo weerarkan ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen in loo adeegsaday falaar waxana dadkaasi dhintay iyo kuwa dhaawacaba ninkaasi uu adeegsaday inuu ku weeraro falaartaasi oo uu ku toogtay da'da dadka dhintay ayaa waxaa lagu sheegay in ay u dhaxayso 10 ilaa iyo 70 sano jir daawadayaal warkii aad kala socoteen Carlson TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaa warkan warka xiga kulmi doono dhamaanteen waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana kusoo dhaw war kalamaan markii xukunka badal lagu dhawaaqay ee Soomaalidu meel kasta joogto farxaday dabaldegga bilowday abuu ansalaal abdullah aalle ayaa hees intuu isla markiiba sameeyay isla markiiba la qaaday waxaana kamid aha xaq dabool ku marago dulmi meel tagi maayo dar ilaaha arintii loo galaana dariiqiyo dawgeeda ma seegto gabooso heeska aashakin adaadi waa barniga daba jibiyaasay walina ku tabtay ada kol hadii dacwadii baddu guul ku dambaysay daa'im baa maxadaale madaxweynaha waa ka tagtay ka saxowna dadkii damir qodo wacnaayo damqado isxil qaame ku dadaalay ayaale war abdullah waxaad ka tagtay dadweyno idilkiin idilkiin idinko isku duuban u dabaal daga guusha warwaynta abwaan ku sheegay Soomaalidu meel ay joogtayba isku mowqif bay ka ahayd arrinta badda yaa gabooso warkaas iska hubi aan loo wada dhamayn he araane abdullah maysaasan leedahay guulo dad badan ta war guusha sheegaysan Soomaali kuma raacsane adna aad dhaqtar waxay tiri walaalehenki iyo murugada waa la qaybsanaya adawgeena caawa farxayna aan adkayso u yeelano waradna aadan haday runtahay hadalka inay tiri looma wada dhamee guushan waa loo wada dabaal degay arriyana adna aadan waxay ahaa jirtay marwada raysal wasaaraha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland maray soo qabatay gudiga
دب هشين تصومالي هي صومالي لأن مرا الله مجاعبك مقعدنا ويا أرجن ما يعقون أمد منه حيدت كيس صاد ولا هاي أكل فجيه صورها ما يعني ورا الله نعرف ترجع لسارية هرا صومالي محمد حاج إبراهيم عقال أسمعهم مدحوينها صومالي لأن هو حيري صومالي جورا النقطبة ويمدوا بدون تا اسمنا هريان مركهلك وح كعد إن عقال يادنا هنا يسكون موقف كاهين أرنت صوماليا ورنما يور مهيسيني حالي مدحوينها صوماليا قد بدقرنا وجيدية وابا دورشا الله درارو يري خلاف كاني الرئيس الوسارة هو حل النيميو يري ما انت مالين واي مسيري مدح بنان دينا صوموخطا دورشي داد بنايتي صادو وايتي دورشي لانيون اتشي هندي ارقروا ايري اريا مده يو لما كلان قدر صدا مدحوينها هده كما ييريني هلا قاو ورمي كري شب نقده وروار انت هذا ورسل الله ورمي كري مدحوين فرماجو حوم هذا عليي انت دالك بدك كسو غيب قادتي وحاونا كم بالله مدحويني كوري حسن شيخ محمود تدوك لو حوم هذا عليي برلمان كيس الديدات ايو قري نبي انت استعود بدك سوو ذي وحاونا يلي سومالي وذي اسكو دوبان تاي وحي هذا لما قادة كرو اسكو دوبني با داد كياغو دولي كاغا بحضا داد كياغو شرف دا انتيو ديق اي وانا كل دور انتا يا ري ورور مهيسان مدحوينو كل جي سوق دبي وحا حفلت وينو كدعدي مدحتويدي معارضك مشرحين تي مسؤولين بدنا وي سوق تاغن انتي ماشي سوق تاغتينا وحا شيغان ان مدحوينا حسن شيخ صوب وهاي ان دعودان سوماليا كو غولستو وحا كلو قيرين ان عبد الرحمن عبد الشكور لغا بين ابورتي قاركودنا عفيس بي ويديستين قف وا دعا وان لا يقدوما ان كستو قف كان ان غرواسن او غوشين اسو غلني غمو ما نو خاضرت ما يدهن ور خبشين عيدنا كو ما شيغن ور عبد الله هيس كاس معرورتا لو سيخيا غبوسو او ملاقو مننكا ملاي مسو مودي كرا ما دغن ما هذا نو ور مده مكلون با دغل لو دغله ور غبوسو يا كلون كو يري ملايا لو شيغي اري انا غو سوا دد بدنتا سوماليه ان كدخايسا مدحوينا حسن شيخنا مع المدحوينا فرماجا اقرى دعوتان انو بد دغيهي هل انا غدوميي هوري بارلمان ka jawaari wuxuu yiri nidaam nidaam kimiyo bilaabay bifadlan Soomaaliye nidaam yeeray arriyada nidaam idinkaan lahayn warkiga suuga wuxuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaan Cali Balcad iyo qareen Munashar Maan ah ku tashanay in dacwadan maxkamada adduunka la geeyo waxaana kaloo dadaalka ka qayb ahaayay yiri fuusiya haaji aadano ahad wasiirki arrimaha dibadda iyo xeer ilaaliye xilligaas Ahmed Cali Daahir wardadki kala meelik haday booliba kumitaay gudoomiye aqalka sare Abdahanshi Abdullahi oo kamid ah baarlamaanka siyaasadeed waliin aray Abdirahmaan Abdi Shakur wali kamid ah aan dadkii aaminsanaa inuu isbada gadi haddii waliba edaatay inuu sahihi islimbaasidi marka waliba way diisay afis oo mubaahe war maxkamada adduunku markay sharaxaysay dacwada waxay tiri heshiiskan MIU guma iman lahayn haday baddu idin xadaysnay marka safgaradkaasi waxyaabihii doodayna xoojiyay ayuu qayb ka noqday war madaxweyni hore Xasan Sheekh Maxamuud oo isna xafladda ka hadlay wuxuu yiri waxaan u mahadcelinayaa madaxdii ugu horeesay ilaa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad oo heerarka badda noo sameeyay iyo madaxweynihii ugu dambeeyay Farmaajo oo dadaalka meeshiisa ka sii waday warwar ma isana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaarka wuxuu yiri khudbadiisi Farmaajo wuxuu ku xaqiray dawladdi Sheikh Sharif xukuumadaydi iyo dadaalkii aan badda u galay war madaxweynihii hore Sheikh Sharif xafladdi halay wali ku eray heshiiskii badda dil aaday mariye wargelinaari laakiin antii lan sahiina Abdirahmaan hayi ilaahay wali bay aray heshiiska sahiihan ee madwiina ka dambeyn wali baaray raisul wasaaraha ogya haway ari wali baaray amar raisul wasaaraha fuli walaay ka dambeyn buuqa bilaawdi ari ka dambeyn raisul wasaar Umar Abdirashidan weeri ari wali baaray arantu may at iyo inay buuqan socda wali aray madwiina aran baddu qasab sunu oo qaramid mido ay noocsatay inoo lan gudbi hadii lagu gudbi waana badi tana nadafti saas madi aray buuqini damuway ana naftay ku shaki wasiirka ee raisul wasaaragay laakiin ka dambooli bay in daatay ino saxsanaayeen waraysal wasaari hore xasan cali qeyr oo goobtaas ka hadlay wuxuu yiri go'aanka maxkamadu waa guul horana loo yiri samraasadkiisa hela wuxuuna hadalkiisa ku soo xiray abdirahmaan hadii la bari yeelay aniga iyo odawaa iyo faarax cabdu qadir baa ogolna aryaadha war ma haysiina madaxweyna keen yahuur waa I am sorry Somali I am sorry yere ariga madayo sorry mu gowleeyahay musuri sana xuu ilaabay war abdullah
yambo yambo sigara siga na bari higle muhuwara way adoo haygu qeylna madaxweena kenya waa siri maxkamada si xunaay noo eexati adana daray nagu sameesi laakiin soomaaliya waxaan ku xusana inaan wada hadalno war huray ala hal marabna waxaan u leenahay qofku ayo rob galbeed mid koodna hadu galbado gadaalu ma soo noqde go'aankii hore u daayo bye bye horari waxaan qabaa madaxweynaha kenya hadduu wada hadal ogol yahay in lala hadlo yaa yaa wada hadala maanaha badanti yaro lisiyaal kula hadalay ma heshiisku soomaaliland la galay waa lagala hadlayaa badeena waa badnala xukumiye kenya maxaa uu warameyna gaboosow beriga ma waxaad keentay haddana uhuro ilaahayna soo kala aruursha dib ha loola sheekeysto wardad fudayd lagu ibtileeyey baa tihiine min haddan culus tahay uun kenya halala warama ma dhahdeen adiguna saan idiin sheegay baan ugu xanaaminsanahay in lala hadlo laakiin waxaa lagala hadlayaa ay noqoto lfdda uu bowlida ku haysto haa saas maadna tiraahid berigoo dhan mugaadna oomihayso waaba naga yaabisay huure iyo kiyaba waxaan oran lahaa doraada dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto damba kuru sheegte warwaaqna waxaad ka tagtay dayra ruuxi qaadaba dayin baa u yaalle wilidigaashadaadiyo daw dhaafka maayadan dib u soo xasuuste ana daaline samire gaboosoodiin waliba ku tabtay durdurkii markou guray daaqsintii la saansaday dabayluhu ku qaadeen dib u noqo haddaad tiri ku dulqaadan mayne xanugu daaline samire ki bay bay idinkoo dhan waxaa hilmaanteen kahari weeseyey waa ku haysataa aryaanaha hore loo yiri ummaddii midowda waxay doonto ma weydo arrintan baddana soomaali waa ku midaysna difaaceera samiday cabdullana waxa uba ka yiri dadkii aan isku daan ahayn deeqdooda waa laga dafa dadkii aan